kulanka guddiga hawshana qaban doona oo munaasabada shaacintooda si rasmi ah loogu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maareeyaha TV-ga qaranka madaxweynaha qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo khubaro ka mid ah warbaahinta oo iyagu magac iyo qiimo ku leh mihnada warbaahinta muddo dheerna ku soo jiray oo guddigan xubno ka mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo ujeedada qodobada ugu muhiimsan ee kulankana ka hadlay ayaa sheegay in hawsha xubnaha guddigani ay qaban doonto ee loo xil saaray ay tahay wata koobaade in guddigu ay sameeyaan siyaasadda warbaahinta dawladda lagu maamuli lahaa waa arrinka labaad in qiimeyn ay ku sameeyaan tayada heerka wararka iyo barnaamijyada ka baxa raadiyo Hargeysa TV-ga qaranka iyo jariirada Dawan iyo qodobka saddexaad oo ah sidii xubnaha khubarada guddigani ay u soo darsi lahaayeen una soo naaqish lahaayeen qorshe sanadeedka 5 sano ee soo socda ee wasaaradda warfaafintu ay soo diyaarisay iyagoo ka eegaya ayuu yiri wasiirku mudnaanta kala horeynta qorshahaasi uu leeyahay si dhaxal waara ay ugu noqoto hawsha wasaaraddu ay qaranka Soomaaliland u hayso qodobka ugu horeeya koowaad waxa weeye dalkeenu isagoo 3 sanadood jira siyaasadda warbaahinta dawladda wali lama qorin marka doorkan waxaynu doonaynaa guddidiina xilkeeda kamid ah inaad qortaan siyaasaddaasi iyo oo noqonaysa siyaasadda warbaahinta aan ku shaqeynayno ee tiirarka u noqonaysa wax kasta oo laga dheegaya iyada waxaan doonayaa halka ka bilaabi lahaydeen inay noqoto idaacadda oo kale sida garanaysaan waxay ka kooban tahay qaybta wararka baahinaysa maaha qaybta diyaarisa wakaaladda u diyaarisa wararka marka qaybta baahinaysa warka akhriyaysa kuwa wararka akhriyaya qaybteeda barnaamijyada oo programmada oo dhan ah oo hal nin baa xukumo wakaalkan taagan maamulihii idaacaddu waa kan iyo qaybta kaydka hadalka oo arkiifyada waa la ballaarin karayaa haddii la ballaariyo maxaa lagu dari karayaa mise loo baahan yahay idaacadda in qaybo kale lagu daro qaybaheebaa muhiima ma la koobaaba waxaan doonaynaa artaayid ka bixisaan iyada isdul taagtaan barnaamijyada u qoran eegtaan kuwa ay baahiyaan dhegaysataan dabadeetana ka diyaariyey qiimaysaan ka baahinayeyna qiimaysaan ka farsamo ahaan diyaariyeyna qiimaysaan intaa in leeg TV-ga intaa in leegna jariidada intaa in leegna wakaaladda ageesta kale Xuseen Cali Nuur oo isaguna wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay hawsha guddigan nooca ay tahay iyo liiska magacyada xubnaha guddigan Yunis Cali Nuur oo khubarada guddiga wasiirku hawlaha wasaaradda u saaray ayaa soo dhaweeyay hawsha guddigan loo xil saaray muhiimadda hawsha wasaaraddu ay leedahay duruufihii laga dhaxlay dagaalkii dalkan soo maray oo uu sheegay in meesha ay ka saartay aqoontii iyo xirfadii laakiin waxa way aragnimada iyo khibradu in la isku leeyimaado waa wanaag ku jira runtii gudaha iyo dibad iyo meel kasta wixii laga soo kasbaday hay'adana waa hay'adda ugu ballaaran xagga warbaahinta ama saxaafadda Somaliland waa inta ugu da'weyn runtii uguna taariikh fog uguna ballaaran institution ugu weyn maanta public service-ka Somaliland ka jira idaacadahan waaweyn ee aragtayna warbaahinta CNN-ta iyo waxa jira Voice-ka iyo BBC-da iyo waxaan oo dhan iyagaba waxa fund gareeya dawladooda runtii laakiin waa professional si professional u shaqeeya waa tay wasiirku nagala dardaamay runtii inaan sidaas oo kale moogtaa u shaqeeyno